munaasabad ballaaran oo lagu calaamisaarayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 8 bishan lagu doortay waddankan Soomaaliya ayaa waxa lagu qabtay gudaha caasimadda Muqdisho waxana ka soo qayb galay in ka badan 130 wadan ay ugu horeeyaan madaxda ugu sareysa dalalka dariska ah Soomaaliya hoggaamada xadka qaar ee Soomaaliya Soomaaliya wasiir xilbanaano iyo marti sharaf kale oo horeen goobta waxa hadalka ka jeediyay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka as a federal and inclusive state and towards the goal of achieving one person, one vote elections in 2020. As we mark this occasion, we also recognize the vital role of AMISOM and Somali forces in protecting the political process. It's an honor and a privilege that on behalf of the chairperson of the African Union Commission, Dr. Nkosazana Zuma, I salute the people of Somalia and you, Mr. President, Mohamed Abdullahi Mohamed Farmaajo. As you begin your new term, we need to obviously recognize, above all, that when a transition of power occurs in a way that is exemplary, we start by offering our gratitude to your immediate predecessor. Dadka munaasabada lagu casuumay waxa qayb ka ahaa madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo wasaaraha dalka Ethiopia ayagana dhankooda waxay ka jeediyeen goobta khudbad waxayna ku tilmaameen in Soomaaliya xilligan cagaha ay saartay dhabaha guusha at sharing this historic moment and to reaffirm to you Mr. President and the people of Somalia of Kenya's commitment to continue walking side by side I think the new government of Somalia I am here today to express our solidarity and to declare our determination to stand on the side of the Somali people in the remaining journey to see a peaceful and prosperous Somalia integrated cleanly and closely in economic ties with its neighbors. Madaxweynaha dawladda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geele oo Soomaaliya lagu tilmaamay inuu yahay madaxweynaha kaliya ee garab taagna xilliga xumaa ayaa dhankii hadaljeedinka sameeyay munaasabada markii lagu soo dhabeyay maslaxa hadaljeedinta ayaa guud ahaan dadkii holka ku sugnaa waxay la sarakeen sacab ay ku soo dhaweynayaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayagoona ku tilmaamay inuu yahay walaalka koowaad ee Soomaaliya wada shaqeyn iyo wixii anagu aan ku dhaano inaan la garab taaganahay muruq iyo maal intaba waxa aan jecelnahay Soomaaliya oo iyadu nafteeda heshiisa Cabdi Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynaha xilka wareejinayay ayaa dhankii ka hadlay munaasabadda waxaanu sheegay in madaxweynaha dawladda Soomaaliya mudane Ismaaciil Cumar Geele waajib ay ku tahay inuu dhameystiro howlaha qabyada ka ahaa dawladda federaalka Soomaaliya oo hoggaaminayay 4 sano ee ugu dambeeyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadda cusub ee dalal doonta hadii la yiraado ayaguna waxaan ku la dadaalmayaa koo joogteynta iyo xoojinta wixii horay Soomaaliya ugu qabsomay labo dhameystirka wixii qabya ka ah iyo saddex un kida rajac cusub oo lagu guuliso wixii la qabsomay Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo ahaa madaxweynihii dawladda ku meelgaarka marna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka soo noqday ra'iisul wasaaraha dawladdu hoggaamiyay mudane Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa waxa uu sheegay in waajib ay tahay in uu ka shaqeeyo bilaash shuruud la'aan qaranka ummada Soomaaliyeed waa arrin u baahan mar walba inaan farta ku fiiqno oo saga xariiqno sheegno adkayno ku wada shaqeyno marxaladda cusub ee maanta la galay waa ognahay waa marxalad aad u culus marka dhinaca siyaasadeed laga fiiriyo marka laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha marka laga fiiriyo dhinaca amniga marka dhinaca walba laga fiiriyo ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka hadlay khudbad dhinacyo badan taabaneyso waxaana guud ahaan ummada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka kaga mahadceliyay taageerada ay la garab taagan yihiin bulshada Soomaaliyeed waxaana ka hadlay mideynta Soomaaliya sidoo kale wuxuu isdul istaagay wadahadalada Soomaaliland oo sheegtay Soomaaliya inteeda kale inay ka goodo in uu sii dirdirgelin doono waxa uu ka madbacaa
إن السوق اللي بكرسوني ده أي شعب الصوماليين كطبعاً دولة دولة وإن شعبكم أي دولة وأفكان مبقى شقيصة أي آن كشقيصة مبقى أليكتا مبقى أليكتا أي آن كأليكا مبقى ترطة أو آن كتما mid urroon oo aan raran taasi loo helo dowladdu waxay qaadi doontaa tallaabooyin cadcad wuxuu xilligan ka dambeeyay waxaa si rasmi ah u bilaabanaya howlaha qaran ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ay ku shugayaan shacabka soomaaliyeed waxaana ugu horeeya magacaabista ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya si uu u soo dhiso golihiisa wasiirada nimcaan xuseen cusmaan star tv magaalada muqdisho